abaarti ba'an ee la ka sheegay deegaanada koonfurta Soomaaliya gaar ahaan gobolada Gedo, Bay iyo Bakool iyo sii daraysa boqolaal qof iyo ku xoolo beelay abaartan maalmo ugu dhaafi walin iyo deeran degmada Doolow ee gobolka Gedo meelisa iyo ka dhisdeen xiriyaal ku meel dheer Doolow oo xarun ee tahayda samafalka iyo inta badan ka diyaariya oo warbixina iyo baaqi iyo jeediyaan taasona wala ka qowdo mararka qaar balse haddii anaga timeelinka doran ee abaarta Soomaaliya saameeyti dhowr warbixin oo iyo xasaaran xafiiska ergeyga gaarka ee arrimo bini'aadamnimada ee Soomaaliya weliba la ka sheegay in abaarta sibaan saameeyti lihidi ili degmo oo ka tirsan gobolada dalka iyadoo la ka qiyaasay 2.9 milyan inay wajahayaan biilaan iyo raashin yaraan sida la ka sheegay qoraalaha ku bay xafiiska wakiilka ergeyga gaarka ee ulhayka Soomaaliya ee qaabilsan arrimo bini'aadamnimada iyo gurmadka abaaro Sheikh Abdul Hayy oo ku mid ah culimada ugu weyn ee Soomaaliya oo sunu ku dhowahay arrimo abaarogaasi ka tagen Soomaaliya waliba uu sheegay in ay wal dadka garantiyo ka jeesideen wanaan baahan in ilaahay in iyo ilaahay nagadan isku taladan sidii abaartan ka bahal lahayna ka dadaalan wadanka xaaladda uu marayo oo abaaraha iyo dhibaatada jirta in loo diyaar garoobo oo lagu baraarugsanaado oo inay dhibaato jirto aad isaga warqabo taas oo kaga hadlaynay haddana quraanka markii aan akhriyeynay abaaraha iyo waxyaabahaasi wax iska soo maag oo iska dhaca ma aha sabab la'aan ee sabab ayay leeyihiin sababtii ha ahaato mid toos oo dadka dambiga ay galayaan ka dhalatay ah iyo mid tala xumo oo dadku hawl ay qabsan lahaayeen ay qabsan waayeen ay kaga imaatay ha ahaato sida dooniba ha ahaatee in la ogaado inay abaar jirto qur-aankuna suu cabiray waxay ahayd dhulka markay dhibaatooyin ka dhacaan dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri cir iyo marka bannaanka iyo baddaba fasaad markuu ka dhaco oo ka daahiro sababtuna ay tahay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabad aydi nnaas dadku waxay sameeyeen ayaa layidhi bimaa kasabad aydi nnaas dadka ayaa kasbaday waxa marka dhibaatada loo keenayo waxay tahay ilaahay dadka nacaybu uu qabo oo inuu ka aarsado uu rabo oo dhibkooda ilaahay waxba uu taraayo وإلهي وحولاهي ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما إلهي محوك فلا يا إنو إذن عذابه إلهي أكتي سبيكم يرو بادنكم يرو إنو بيه يرابك أي يرعذان ورابك لسود أسين وايو إلهي محوك فلا يا نبكينا هداد إذنكو أد إلهي أمهد علسان مارك إلهي ديار أي رابك سبيس أيين إذنك ما الذين كهلا يا ددو إن أد إلهي أشكرسان وإلهي عابدان ودنبك إسكديسان dhibaatadan dhacaysa ilaahay wuxuu yidhi intaan aakhara la gaarin ilaa hadda anaga muslimaanahay qof kasta wuxuu sameeyo adduunna waa la jooga aakharana way dambaysaa weliba midda aakhara ayaa daranta adduunka waa wax laga baxaaye ilaahay wuxuu yidhi intaan aakhara la gaarin ayaan dadka xoogaa cadaab ah ayaan dhadhan siinaynaa walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun waxaan dhadhan siinaya wax yar oo cadaab ah waxa laga rabana ma aha in xanuunkooda yacni lagu raaxaysanayo ma aha waxay tahay lacallahum yarjicuun inay soo noqdaan ilaahay wuuna jecel yahay wuxuu leeyahy soo laabta soo noqda tawbad keena marka dhibaataa dhacaysa dhibaataas waxay ka dhalatay falal la sameeyey falalkaasa dhibaatadii ka dhacday waxaa leeyahy darsi ka qaato oo ka faa'iidaysa marka taasay ku saabsaneed xalkuna muxuu yahay xalku wuxuu yahay waxaan waa qalooc dadka ku dhacay hala soo noqdo oo ilaahay wuxuu leeyahay walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow la fatacnaa calayhim barakaatin min asamaai waalard hadday iyagu toosaan waan u furaynaa waa low istaqaamu calaa ariiqati laasqaynahu maana hadaqa marka dhibaatada dhacdana waa saas midda kale waa middaas midda kale in yacni loo diyaar garoobo oo dadku iskaalmeeyaan soomaali waa dad runtii markii dhinacaas laga fiiriyo aada ugu fiican inay iskaalmeeyaan sida waxay ku sifaysay inay u dhow yihiin qolada dhihi jiray abu muuse alashcari reerkiisa ayaa waxay samayn jireen hadday abaaro ku dhacdo inta meesha wada degan ayaa waxay dhahayeen qof walba waxaad hayso oo raashin ekeen waa laisu keenayaa markaas haddana dib u qaybsanayaan inta ayuu ilaahay u barakaynayaa bimacnaa hadduu qofka inta uu haysto keligii uu isku koobo dadka kale ay dhammaanayaan haddaan kamali uu yidhaahdo asna ilaahay uma barakaynaayo kadibna dadkii wixii gaaray asna cusmay ka soo gaaraan xafiiska arrimo abaaro soomaaliya iyo sheegay in abaarta dadka saameyti deeri korta walku badan 8 milyan haddii walanka qobana waana tiradii inka badan ay tii ebi deerta abaarta tan iyo 2011kii maxamed nuur faransa wartelka arladi Mukhdisho.